kulan muqdisho ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka ah dhalinyarada iyo haweenka beesha abtisame oo ka tirsan beelweynta gaal jecel ayaa waxay kaga soo horjeesteen dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar oo dhawaan laga soo gabagabeeyay magaaladaasi. Kulanka intuu socday ayaa waxgaratay ka soo qayb galay waxay sheegeen in beesha abtisame loo duudsiyay xuquuqdoodii ay ku lahayd golaha deegaanka magaalada Jowhar iyagoona eedda dusha kaga tuuray madaxweynaha hir Shabelle Carigood Laawi Xuseen iyo gudoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiim Luqmaan Xaaji. نبضون الشيخ حسن محمد عثمان أو نبضون كبيشة أبتسامة يسدو كل سياسي محمد قليف تيجو أيها كلن ككشيجي إن سيدا هاتني وح السعودان أنا بيش وده أقبل كرين واجبنا يتحاين أي هلان سامي جوجم مقان اسمها قلها الديجان كدق مدى Jowhar قيم أنت قلها الديجان كJowhar وحيكون على الساعة على الرأة وأن ضدكي دقنا هالكاسي أنا وحق سورين marka arintaas darteed ayaa shirkan u qabanay maanta shirkan waxaan aad ugu cabanaynaa maamulka dawladda hir Shabelle oo madaxweynaha ka yahay madaxweyne Cali Guud Laabi Xuseen iyo gudoomiyaha baarlamaanka hir Shabelle Cabdixakiim Luqmaan Xaaji oo ay aheeday in ay shacabka ay madaxda u yihiin in ay cadaalad u sameeyaan ay si wanaagsan ay u qaybiyaan marka intaas cadadka intaan leeg in la yiraahdo matalaad malaha oo xuquuq malaha shakhsi u dooda malaha in la yiraahdo waa arin aad xadgudub ah oo xadgudub ku ah dhamaan beesha abtisame ku ah xadgudub ku ah beesha gaal jecel ku ah dhamaan dadka madaxda ah هي شباب أما مقدش هجوان أما هجوان وعاصمة الشباب عند حي Jowhar دعوينها قدوميها بارلمانكا دعوينها كحجينكا حلوان هذا لما نحن فرينا أما أن وشيجينا إن أرنتها تعدي سجود السجارة لود المية يعني باشا أنك سجد أبتسامو أما السكالة ودقيق هالجان عدي سوق هذتين وحن لنا ولا ليال ودو المنتهين وحاب سوق هاتين عد قوريت مستقبل كينا إيو مصير كينا وحواي مقد أيو قلدونا مع المخصص السعود وحن سليا هاي حقوق بدن أياد وايد دوتان أما دورة شهاتو أما محوق هاي قول دقان هاتو حلي هاي ولا ليال أرنتها سو دولمي وايه danka kale qaar kamid ah haweenka iyo dhalinyarada kulankaani ka soo qayb galay ayaa dhankooda ka hadlay iyagoona ugu baaqay hir Shabelle inay ka fiirsato talaabooyinka isku horkeenida dadkana loo cadaalad falo dawladda hir Shabelle waxaan leenahay waxaad dulmiseen beesha gaal jecel guud ahaanteeda kulligeed cadka aad u qaadeenna waa cad qowreed cad u qalma ma ahan madaxweynaha meesha joogana waxaan leeyahay Cali Guud Laabe aqoon ayaa u leedahay maanta meeshaas nin looga hadlayo ma ahid nin looga sheekaynayana ma ahid nin deegaanka iyo dadkiiba isku yaqaana ayaa tahay Luqmaan oo asagana meesha qayb ka ah maanta qaladka ugu weyn ninka iskaleena waa asaga sababtoo ah Soomaalidu xukuumadda maada af jooga looma adeego Luqmaan waxaan leenahay adigoo meesha joogo maamulka Soomaaliya waxa lagu qaybsadaa qabiil meeshaas qabiil ayaa ku matashaa qabiilka aad ku matashay inay wax heli waayaan dawlad kuma eedeynayaan aday kugu eedeynayaan marka koowaad horto sababtoo adigoo deegaanka u dhashay meeshii membarka ah ayaad xaqoodii inkirtay waxaadana waxay yihiin waa wax ku talagal ah wax ka noqon kara ma ahan baasla shirkan wuxuu ku saabsan yahay dulmiga weyn ee cad ee lagu sameeyay beel ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellada dhexe gaar ahaan hir Shabelle haddii aan dib u fiirino dhisitaankii hir Shabelle waxay ku dhisneed markeeda horeba si qaldan oo aan wanaagsaneyn iyadoo ay tii ay jirto isla markaasna inta ay jirtay aanan arag wax hir Shabelle wanaag ah iyo horumar ah oo ay sameysay ayaa hadana mar walba waxaad arkaysaa beelaha degan in ay dulmi iyo isku dir ay ka dhex wadaan oo mar walba aanaysan jirin waxyaabo wanaagsan ama horumar ah oo ay la hiigsadaan maamul goboleedada kale oo jiro maamul goboleedada kale jira marka la fiiriyo Hirshabeelle waa meesha ugu hooseyso ee deegaan uu ka sameysan yahay ayadoo ay sida ay sii tahay ayaa waxay sameeyeen dulmi aad u balaaran dulmigaasna ma aha dulmi la isaga haraayo waa dulmi la isaga daba tagi doono mana aha in oo beeldan oo jirta oo ah madaxii ugu sareeyay ee beelaha meesha daga in ay xaqiraan oo la yiraahdo wax kama jiraan wax soconaaya ma aha ka codsanaaya dhamaan inta ay qusayso in dib la isugu noqdo oo dib loo eego oo la yiraahdo bal Hirshabeelle maxay mudan tahay maxaase waxaysan ugu dambeyn kulanka markii uu soo idlaaday ayaa waxa laga soo saaray warmartiyeed ku saabsan go'aanka Beesha Abtisame ay ka qaateen dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar oo dhawaan la soo gabagabeeyay waxaan halkaan ka cadeynaynaa in ay cadaalada ka fogeyd habka loo qaybiyay golaha deegaanka Jowhar iyo saamiga ay ka heshay Beesha Galjaal sidoo kale Beesha Abtisame oo degto gobolka Shabeellaha dhexe ku dhawaad 42 tuulo iyo degmooyin kuna xoogan degmada Jowhar waxa cadaalad darro weyn beel intaas degto in laga qadiyay hab qaybsiga golaha deegaanka waxaan cadeynaynaa in guud ahaan Beesha Abtisame ay qaadacday qaab dhismeedka iyo wadadii loo maray golaha deegaanka Jowhar sidoo kalena aysan jirin wax ku matala golaha deegaanka waxaan cambaareynaynaa gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo ku tuntay dhamaan xuquuqda Beesha Galjaal gaar ahaan matalaada Beesha Abtisame ku lahayd golaha deegaanka Jowhar waxaan ugu baaqaynaa dhamaan beelweynta Abtisame aqoonyahanka dhalinyarada dhaqanka siyaasiyiinta iyo haweenka in ay isugu yimaadaan shirweyne degdeg ah kaas oo loogu arinsanayo arrimaha taagan waxaan ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta in ay dib u eegis ku sameeyso hanaanka iyo habka loo maray dhisidda golaha deegaanka Jowhar dhamaad Beesha Abtisame waxay ugu digaysaa maamulka Hirshabeelle in ay iska dhagatirka cabashada hab qaybsiga loo maray golaha deegaanka Jowhar ayaa Nuur Xirsi Shabelle TV Muqdisho